ee 21ka bisha Febraayo ee xuska afafka caalamka, taasoo afka Soomaaligu yahay mid ka mid ah afafka dunida aan ugu qanisan, ugu weyn, isla markaasna ummad badan oo ku nool geeska Afrika ay ku hadlaan. Afka Soomaaligu, khaasatan markaan ka hadlo, waxa uu ka mid yahay af ay ku hadlaan ugu yaraan dad ku nool afar waddan. Waa Kenya, waa waddanka Ethiopia, Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya. Waa qayb weyn oo ka mid ah marka la dhaho afafka ugu badan ee dadka ugu badan ay ku hadlaan waddamo kala duwan ku nool. Afka Soomaaligu waxa uu markaa la tirsadaa afka Hawsaha iyo Sawaaxiliga, waana afarta af ee inta badan midowga Afrika markay isku yimaadaan la dhaho dadad waddamada ugu badan afkee looga hadlaa. Soomaaligu qayb weyn buu xagga ka galaa. Maadaama aynu arday iyo jaamacadihii iyo dowladdii aynu nahay, waxaan si gaar ah u xusayaa muhiimadda uu afku leeyahay marka ay timaado qof afkii hooyo. Marka waxbaradiisii in badan oo ka mid ah marka wax akhridiisiin waxaa idinku dhacaa dhibaatooyin badan oo fahamka ka mid ah. Marka la isweydiiyo adigoo cashar ku baxay af qalaad wax ku barta, haddana afka qalaad muxuu kaala maqan yahay? Marmarka qaybtooda inaad isweydiisid qofku inuu fakaro inta fakarkiisu leegyahay waxaa saameyn ku yeesha inta ere ee maskaxdiisa ku jira. Inta badan haddii ka waran markaa ku dhex fakartid afka Ingiriiska, ka waran haddaa ku dhex fakartid afka Carabiga, iyo ka waran markaa ku dhex fakartid afka Soomaaliga, intaa kuu kala duwan yihiin. In badan oo ardayda ka mid ah markay dhahaan waxaan waa adag yahay, waxaan kula taliyaa ma adkee meesha ku dhex fakartay baa wax ka khaldanayay. Ku dhex fakar afka Soomaaliga marka ugu horeysa, markaasaa waxaa helaysaa in badan oo ka mid ah macluumaad, in badan oo ka mid ah jawaabo kala duwan. Laakiin ka waran luuqad ay kugu yareen erey bixinteedii, kasoo qaad Ingiriiska kale ku dhex fakartay, ma ereygii baa ka fakartaa mise ujeedka u baahnayd baa maskaxdaada ku soo dhacda? Intuba waxa weeye waa wax kala duwan. Marka muhiimadda ardayda u leedahay waxa weeye ardayay mar walba aad maskaxdiina rabtiin inaad wax xasuusato, mar walba aad rabtiin maskaxdiina inaad wax soo saarto, waxaa kuugu muhiimsan inaad ku fakartid luqadaada hooyo. Luqadaada hooyo markaa ku dhex fakartid, markaasaa waxaa soo saari kartaa in badan oo markaa inta haysa ka badan. Waxaa markaa hindisi kartaa wax kaloo maaragta aad kusoo dari kartid wixii markaa aad baratay. Muhiimaddaasay luqaddu kugu fadhidaa. Abwaan gaariye waxaan ka qoray erey uu leeyahay dameerkuba wuxuu inooga duwan yahay waa bilaa vocabulary. Waa hadli lahaada dameerku mar horu fakar iyo caqli oo leeyahay maala, laakiin vocabulary baa ku tirin buu soo istaagasho. Hadduu vocabulary badan hayn lahaa dameerku wax badan buu qabsan lahaa. Taa marka waxa xagga kaaga cad, luuqadda vocabulary ah erey bixinteeda ku badan tahay baa caqligaagana saameyntiisa iyo intuu gaarsiisan yahay keenaysa. Maanta waxaynu iskugu nimid xusitaankii afka Soomaaliga. Waxaynu dhihi karnaa waxyaabaha loo dabaaldego waxa ugu qiimaha badan inuu yahay, sababtoo ah ummadda jiritaankeedu waxa uu ku jiraa afkeeda iyo dhaqankeeda. Waxaa ka maqan maanta halkan dee dhaqankii xilligiisu leeyahay, laakiin afka run ahaantii af qalaad aqoonta miyaa? Af qalaad aqoonta maahan, sidii uu abwaankii ka horreeyay uu sheegay. Maanta waxa meeshaan ku wada sugan dowladdii, hadday ahaan lahayd wasaaraddii tacliinta sare, wasaaraddii warfaafinta isgaarsiinta iyo dhaqanka, maamulkii degmada, jaamacadihii oo qaybo kala duwan leh, sababtoo meesha keliya maanta afka Soomaaliga laga noolayn karo uu nool yahay, laga quweyn karo iyo qayb ka tahay. Waxaan dhihi lahaa in maamulka degmadu uu bilaabo dee afka waxaad arkaysaa boorar badan iyo waxyaabo badan oo afaf kale oo qalaad ay ku qoran yihiin, ama Ingiriis ha ahaado ama Soomaali ha ahaado. Soomaali inta badan kumaba qornaba, wax Soomaali ku qoran yahay hal dukaan baan arkay uu leeyahay wasiirkii hore ee wasiir Gaashaan garowga oo dhan. Majoritiga waxa ku wada qoran waa af qalaad. Marka waxaan dhihi lahaa maamulku
ayagoo baagab ay u tahay xukuumadda inteeda kale inay hawsha ku dhaqaaqaan boorarka in la cilaamiyo xilli boorarka dhan lagu beddelo afka Soomaaliga. Sababtoo ah waxaa laga yaabaaba ninka maanta afka Soomaaliga aan boorkiisa ku qoran luuqad kale ku qora inuu isleeyahay dhaqaale badan iyo waxaad ku helaysaa business, laakiin kanka afka Soomaaliga uu aaminsan yahay inaadan waxba ku helin. Laakiin waxa kaliya lagu hagarbixi karaa ama aad ku dhargi kartaa waa afkaaga. Runtii waxa ay tahay luuqad kastoo aad taqaanid sida ay tahay kugu hagarbixi mayso. Waxa ay tahay si kastoo aad ama research u samaysid ama aad cilmi baaris u samaysid waxa aad ku cilbixi kartaa waa afkaaga. Dhalinyarada ardada jaamacadaha dhigta iyo kuwa dugsiyada sare iyo kuwa dugsiyada hooseba waxaan leeyahay lama huran waa cuska jiidaalo ee afkeenna ayna huran in awoodda asaga la saaro asagaa lagu cilbixi karaa. Xukuumadda iyo dhammaanna waxaan leeyahay inaynu isgarab taagano oo u hiilino aynu noqon hal qof keliya wax lagu sii daaye. Aynu iskaga dhigno barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleeno aynu isku daarnaano, laakiin qof iyo koox iyo gruub keliya haddii loo daayo waxba inooma soconayaan. Waan ku dhawaaqnay akademiya ahaan waxaan ku soo guulaysan rabnaa si fiican looguma guulaysan in jaamacaduhu ay noqdaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed u badbaadiya shayga ugu muhiimsan, siduu wasiirku sheegay, agaasimaha degmadu sheegay, oo ah dhaxalkeenna u qaadisan. Ummaddu weliba heritage bay leedahay, ablooga har bay leedahay, sooyaal bay leedahay. Sooyaalkeenna ab aan uga hadhnay ee ugu qaalisan ee afka ah waxaa badbaadin kara koo wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa jaamacadaha. Jaamacadihii maanta Ilaahay mahadii sidaad aragtaan 4 jaamacadood oo isu tagay baa xuskaan samaynaya. Macallimiinta Bariga Afrika, GTEC iyo Boosaaso, salaan gaara baad leedi. Salaantayda ugu dambaysa waxaan siinayaa jiilka cusub ee u diyaarka in ay dalkan hogaamiyaan. Meesha afkeedu ka dayacan yahayna halkaa weeye. Haddii waxbarasho aynu sheegnay, haddaynu jaamacado sheegnay, haddaynu macallimiin sheegnay, maamulka ayaa ah meesha uu afku ama ka dhismi karo ama ka dayacan yahay. Hadda agaasimaha waxbarashadu wuxuu sheegay dalka yaa iskale dukaan walba waxaa ku qoran geyre shoo, xukun shoo, war shoo baasadistabawadu muxuu ku tarahaya dadkaas soo korayo jaamaciyiinta ubadkii cilmiga xambaarsanaa maamulkana noqonahaya inay afka ka badbaadiyaan kufaanidda iyo kafaanidda iyo ka yaqyaqsiga afafka kale. Waad salaamantiin dhammaantiis. Si aana u dheerayn marka doorka ubadka iyo afka baan laba eray ku oranaynaa, kaasaanan ku qoraa. Haa, ubadku waa ka loo dhiibahayo ablooga harkii aan dhaxlay, afkiisa hooyuuna wax ku fahmahayaa sida halkan aad ka aragtaan oo ah aayaha ubadka. Cilmigu ku fahmayaa wax kastuu ku fahmayaa afka uu aayihii ah, cilmi ku fahamkiina uu ah. Ummad waliba marka waxay leedahay ablowgahad, ablowgahadkeeda way ilaashataa, way dhowrtaa. Ugu dambayn wuxuu u noqdaa ramsi ama summad ay iyadu ku faanto iskuna garato. Afkeenna Soomaaligu marka haddaynu sheegno inuu ablooga harka ugu qaalisan yahay, waajib waxaa ah marka ubadkii in aynaan kala bakhaylinayn afkii barho. Goorma? Haa, ayaanu idu waxaan weydiinayay ilmaha maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali horeyso iyo hadda iyo dambayso. Ila afka Soomaali waa af qani ah, intaan wa haddaan samaynay maxaa lagu yidhaahdaa maadi, xaadir, mustaqbal.
بل أف سومالي كله وحي إذا وال وال سيوم اللي بيرتاحين واكل ودري هين دين المكرتة دري يهين يدين وان كوان يكو كلا توقف هذا تاس وضيع ما أنت أي مهين لك قلين لسه لو ما ذا كلا أفكا آن إلى شن أفكا سومالي diini salaama soo koobi kara halkana laga gama bixi karo wuxuu leeyahay ku soo gaabinaya saddex qiime qiime uu adduunka u leeyo idinka jaamiciyiin ee aad fahmi doontaan ummadda Soomaaliyeed iyo afkeeduba adduunka qiime weyn bay u leeyihiin ciddii fahamsiin lahayd bay idinku koow laba qiime uu carabta u leeyahay ama si kale aanu idhaahdo afka carabiga af soomaaligu wuxuu u leeyahay qiime ama waxaanba ku tilmaami karaa manjam meesha dahabka laga soo baxsado oo kaleeto buu ula mid yahay hadduu lumana afka carabiga dhib weyn baa gaadhaysa dhib weyn baa gaadhaysa qiimaha saddexaad inagu uloonaya waayo waa sumadeennii waa teesrahaynii waa hawiyadeennii waa abtirsigeennii waa isku garadkeennii qiimihiisa intaa keliyata maaha wax la soo dhammayn karana maaha halkanna kagama sheekayn karo waa kuma haddii la yidhaah afka soomaali muxuu yahay afka soomaaligu maantaan mimbarkan ka odhanayaa dhegaysta haddana waa soo idaafin afka soomaaligu waa af carabi gaboobay dad baa jira u qaba afka soomaaligu afka jamyahun xidhiidh la lahayn afka carabiga waa khalad akademiyada ogaatay qof wal oo baadhaana waa ogaanaya afka soomaaligu waa af carabi carabiguna waa af soomaali sidaa darteed walaalka ama walaalayda ay la tahay noolaynta afka soomaaligu inuu ku dhimayo af carabiga waa uu ku khaldan yahay hana baadho oo xasuu ugaado inteebay ku eegtay bal matalan tusaale waxa uu soo qaadanaya xuruufta fiiri shan xaraf oo kalaan soo qaadanaya oo af carabiga la lahu lam lan in an ilaa ma intanaan soo qaadanayo mashantaa xaraf keli carabi soomaa fiir haddana waa soomaali haddaynu tusaale yar raacinno laa soomaaligu gadaal buu mariyaa carabkuna horey buu mariyaa oo waxaad odhanaysaa in la lug laa far laa san laa timir laa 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 lahu waa carabi waana soomaali waxaan odhanayaa in leh leh laa shariika lah shirka leh dhaj leh far leh waxaas leh kii kale waan soo sheegnay waxaan soo qaadanaynaa lam iyo lam waa israacinaynaa hadhowba idinku jaamacad ahaan iyo akademi u qalaysaan lama arag lama arki maayo lam walan lam ara walan araahu lam walan maa baynu soo qaadanaynaa laba macnee carabiga samaysaa waana carabi nafyi oo diidda ah iyo su'aal oo istifaam ah waa carabi hadda waana soomaali labadii macneyna samaynaysaa ma aragtay cali waa su'aal maa aragtay cali amaa ra'ayta caliyan fiil maa ra'aytu waa nafi ma arag ma maqal ma urin ma cunin maadiina waa taas inna iyo anna iyo waa garanaysaa in aan casharka soo joogno inaan saa yeelo inaan saa yeelo aan dhaqaaqno aan yeelno aan falno
an warka kasoo noqo si aad ugu sii fahamtaan hadda guri weynu ku jiraa af soomaaliga aqal baa lagu yidhaahdaa hadda waana carabi aqil qaynuula hurdo aqil aqlan aqal af soomaali weyn magacyada haweenkoo dhan soo qaado maru naag xaas kulli haweenka magaciisa oo dhan soo qaada gabar kullu waa carabi waana af soomaali saafiya qofna uma yaqaana inuu carabi yahay gabar baan soo qaatay waa lahja masriga marka lagu hadlayo kullu jiim yuxawil ilaa gabi u bedelaaday sida yemantuba qaafka ay ga ugu akhriyaan soomaalida iyo masaabiduna jiimkay ga u akhriyaan gabar kaba oo kale weeye jabar jabarat way kabtay yay kabtay reerki bay kabtay ama laba reer bay isku soo kabtay maruu muruucah xishoo haween dejiso weyn kulga waxaa soo dhan markaa dabagasho qur-aanka markaynu nimaadno in badan baynu ka ogsoonnahay af soomaaliga kama maarmo si fasirkiisa loo fahmo raamaha tirtiridda bal labadaa ugu adag baan soo qaadanaynaa iyo qalada lan yatira allaahu acmaalakum alla ma tirtirayo yuucanna ku darso yaa is odhanaya kelmadda yuucan baa waxay tahay afka leeto mimaa yuucuun waa qur-aan markaad aayadda soo akhrido qaladii maa wadacaka rabbuk wamaa qalaa hadduu marka af soomaaligu lumo se aayadahaas qur-aanka iyo boqolaal kale oo lamida loo fahmaya ibnu cabaas saasuu yidhi afkeebu ka keenaalo saanuu macneeyey ibnu cabaas waa yahuud radiallaahu canhuma dadaalka bacdigu wuxuu helay erayga tirtir inuu yahay waxaa loo yaqaana imxaa biluqa alcarabiya isagaa usaa uu fasiray laakiin hadduu sii jiri lahayn see loo fahmina guud ahaan waxaan ku soo kufinayaa afka soomaalida qiimihiisa lama soo koobi kara qiimayaasha noocaasa wuu adduunka u leeyahay carabta ama af carabigana u leeyahay oon ka mid nahay innagana si gaara inoogu yahay hawiyadda aan ku hadlayno baahidiisa maanta xusiduma baahna khatarta ugu daran buu ku jiraa wuxuu la leeyahay baayuu hoogay see loo badbaadin karaa haddaan nimaadno siday sheegeen mas-uuliintii igu horreeyey keliya waa hal shay waa ooyahaya dhulku yaalla waa laga faanay habar waliba ama isla raaligahaa waxay tidhi ilmahayga layga bari maayo af soomaali kulligeenna waa nacnay ha marka wuxuu u baahan yahay baayo hoogay buu yidhi guurmal waa isugu tag far keliya fool ma dhaqdo soomaalidu waxay ku maahmaahdaan lug haniinkoo jid ma biyaaso lug keligeedii wadda miyay samayn karaysaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan ilka wada jir bay wax ku gooyaan diinteennii baa ku dhisan dhaqankeennii baa ku dhisan yadullaahi macal jamaaca isugu tegid luuqadaha adduunyada afkan aynu leenahay ee aad ku hadashaan waxaa aad ogaataan inuu ugu hodansan yahay taana waa din fasilaya inuu ugu hodansan yahay uu carabi iyo ingiriisi intaa ka hodansan yahay sababtoo ah markaynu inuu ugu hodansan yahay aanidiibayaashee amintiiyo ayaamaha markii loo adeegsado hadda aadmigaa kale saddex eray ma dhaafshaan innagana shan weeyaan shan waxaa idinku tahay idinku fasilayaa markaynu nidhaahno ingiriisigu wuxuu yahaa today tomorrow after tomorrow waa saddex carabigu alyoo bugro baxda bugro saddex ma dhaafaan faransiisku wuxuu yahdaa meta dena obra dena innagu waxaynu leenahay maanta berri saa dambe saa kuun sida taal waa shan saddex eray ma dhaafaan innagana shan weeyaan
mid kaleena ogaado umad waliba umad waliba mid kaleena ogaado umad waliba keeday asaagood ku dhaafaan afka oo qalaadiyo ajnabi laguma horumaro intaas oo buulal badan guudkeeda dunyada umadu ka gooshaan gooyigoodu kala yaag magac guud ka siman yahay isna waxa uu gooniyo umad waliba gaarkeed gooni waxa uu leedahay af gaar ah jira afku waa geed gooniya waa sagaashan geesood dhinacaadu gunudaba waa guura bahalayn afku waa astaan goba waa moqolka gumaro weligiiba aan burin sinci dalasho gaariyo sinuduu sumad weeye gocasho leh damal weeye gaamuray laba baal u kala go-aan midi waa dhunkaal godan midna waxay ka gooshtaa ganka waxay ku haysaa malab laga burburtaa barta ay ku godan tahay afku waa geed gooniya dirligaanka duuliyo gumc iyo rasaas iyo digo gubatay weeyo geedkaad ku moosaba markay gud ugu dhaaftaa marna waa geed nabadeed gacal iyo xigaal iyo marna waa geed nabadeed gacal iyo xigaal iyo toldhan oo ku gabawaran gayruhu la kala tegay lagu kala gardaadshaa dabadeedna gacan qaad gabdho laysa siiyo gogol laysa fuliya aan soo gunaanay oo ku taalanku waa mide dadku waxay ku goohaan ama garab ku sheegtaan cumaale aariyo waxay good u sheegtaan go-e waa afkoodee ilay waxay ku buuxaan kala gunaan abbahow guddoon weeye xaajadu gudub bay u taallaa soomaaliya ee garo ama gees ka raacday ee fartu waxay ku godan tahay hantideenna gaarka ah afka hooyo waa hibo waa hilaac baxaayo lagu wada hirtaayo suugaan ku hodano ragga iyo haweenkaba hawraarri siiyo u gaaray ka helayaan raggu gabaygii buu helayaa dumarkuna buraanburki bay ka helayaan ma jirto luuqad kale oo ay suugaanteed saas u kala qaybsan tahay ha'da kale waxay odhan nimcadiisii hore iyo hiduhu lahaan hidihii iyo dhaqankii haybaduu lahaan jiray qoom wada haleeyo hooqaba u soo kacay ama
siyaasad ugu dhabo sida afka loo qulin lahaa. Qur-aanku waxaan dhihi karaa marka in aan arrinkaas la qaadano iyagoo aan laga wada midaysan yahay hadday ahaanahayd xukuumadda iyo jaamacadaha iyo dhammaan cid walba oo dhexir u ah afka, isla markaas aan la awoodda saarno sida loogala qayb qaadan lahayd. Taas aan isleeyahay waa lagu horumarin karaa. Haddaan usoo maqlo dhinaca jaamacadaha, meesha afafka kale ee qaraar arrada wax lagu badalo xukuumaddeenii Soomaaliya markay burburtay, waxaan malaynaya jaamacadaha waxaa wax lagu barin jiray oo wax lagu dhigi jiray afka Soomaaliya sidii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna afka uguga bogan jiray aqoontiisa iyo waxbarashadiisa afkiisa hooyo. Marka inaynu taa awoodda saarno ku salaysan in loo dejiyo saasaan aan ku aadayo qoraya wanaagsan.
soo dhaweeyo ustaad saciid shiraad oo ka saray jaamacadda VSU bal isaguna soo arko sida loo xoojin karo af soomaaliga ustaad kusoo dhawo waxa weye haddii aan lahayn guddi farsamo oo aqooneed lama horumarin oo meesha kaga bilaa lama heli karo marka halka hore waxay jirtaa xubin af soomaaliga cilmibaaristiisa iyo horumarintiisa iyo isticmaalkiisa ku shaqada motorooyinka ka keenta xubin rasmi waa inay jirtaa ama akademiyada hadda waxay hal noqoto oo inay jaamacadu xubin rasmiya ama guddi guud ha noqoto arrinta marka taasi waxay xoogaa walwalka ka muuqday cabdijafaar ayay meesha ka saaraysaa af soomaaliga oo qadiimka ahaa in la soo nooleeyo waa waxa loo soo aan ku celiya ereyada cilmiga ee maanta cilmiga casriga ah uu isticmaalo waxaa laga keenay luqadihii qadiimka ah marka ereyada hadaaga xukun cusay oo yacnaha hadda loo yidhaahdo tarto taagan iyo timaado macnaha maadi iyo xaal iyo mustaqbal siyaado badan baa loo sheegi karaa hadda taas dad badan isu fahmay mid aan xukun u sheegayn waa ereyo qadiimo oo qarniyaad badan ku hor jiray laakiin hadda aan la isticmaalin marka ereyada qadiimka waa la baaraa oo la soo nooleeyaa luqaduna waxaa lagu dadka lagu mari karaa in la isticmaalo waxaa jira ereyo badan oo aynaan aboon carabiga ay kusoo qaadanay oo aynu isticmaalo marka ereyadaasa dadka loo baray shaashad bay mudanaa shaashad miyaynu keenay shaashadu waa meeshaas laga fiirso waxyaalaha qalabka maxaanada darabka oo darabka loo isticmaalo tv meelaha ogidaa marka maalin kasta ereyada la soo qaadanaa oo cusub ama carabiga soo qaadanaa waa fiicanta inaga soo qaadanaa af soomaaliga laga helay luqadaha reer galbeedkuba isuma kooba luqada ingiriiska isuma kooba ereyada inta badan isticmaala wuxuu ka keenaa laatiinka iyo griig buu ka keenaa ereyadaa inta badan aad ingiriiska u qabtaan oo aad rinaysaan kutubta aad ka akhrinaysaan asalkoodu waa laatiin iyo griig waayo waxay ku faanayaan xadaaraddii iyagu maadaama gadaalo ay ka ilbaxeen waxay rabaan inay ku dabqabsadaan xadaaraddaa hore oo jirtay oo yurub ka jirtay marka inagu luqadaha qadiimka oo soomaaligu xiriirka laleeyay oo carabiga iyo luqadaha kale oo geeska afrika haddii aynu baaqno waxaanu helanay ereyo badan oo aynaan isticmaalin oo aan isaga mid ka nahay waa arrin marka cilmi ah haddii si cilmiga loo weyso erey kasta oo qadiima oo xataa laba kun oo sana ka hor dhintay waa la isticmaali karaa oo la soo noolayn karaa jaamacadu hordhow inteeda ay ka qaadan karaan qorcinta afeema baryo runtii jaamacaduhu waa la leeyahay doorka ugu fiican bay leeyihin laakiin wax kastoo jaamacaduhu ay kaa ay soo jeedaan waxay u baahan tahay mar kasta awood dowladeed oo waxaan fulinaysaa oo dada ka dhigi karaa dowladda jaamacaduhu waxaan ku bari karaa dhowr godod horta inay si ay u dhiirigeliyaan afkeena waa in la qabto tartan suuraadeedyo joogta ah oo ay ardada jaamacaduhu sameynayaan si jiilka loo soo baxaya ay u noqdaan jiil ku aadan afkeena iyo qarankeena sidoo kale ay jaamacaduhu la hubiya afkeena kor u qaadi kara waxa weeye sidii jaamacadda umadda soomaaliya oo kale in kuliyad afka iyo dhaqanka uga barto aan ku soo dhagno kuliyadaha faraha badan ee jaamacadeena ka baxa kuliyaddaas waxay soo saari doontaa awaanadii iyo mutimaalkii afka ka kobcin lahaa mar kasta dowrka kale jaamacadu samayn karaa waxa weeye hadda waxaa hadayaa afki gurma guud ahayn lahay in la soo noleeyo jaamacadaha dowrkooda waxa weye inay cilmi baaris sameeyaan caqabada afkaan haysataan ay sheegaan kadibna dawa ay ka soo jeediyaan taladaasna ay u soo gudbiyaan maamulka dowliga ah si wax looga qabto midda kale oo jaamacada samayn kara waxa weeye jaamacadaha hadda qof ku socda afar sanood iganaya sibisa ka bilaaya laga yaaba wada afka soomaaliga inuu ku qaato afartii sano oo keliya taasna ma dabooli karo baahida afka oo ardayga uu qabo waxaan aaminsanahay qof afar sano ku iganaya oo laba sano oo ka mid ah ugeeraan luqadda soomaaliga ku leeyima afka soomaaligu waxa weeye waa waa asadka ugu weyn oo dadka soomaalidu ay haystaan ma jiro wax ka weyn oo ay haystaan dadka soomaalida marka diinta laga yimaado diinta ugu weyn waxa ku xiga oo dadka soomaalida isku xira oo mideeya
oo qofka Soomaaliga ahi wali uu ku dhagan yahay waa afka uu. Isaga hadduu ina ka dhumo waxa meesha ka baxaya magaca dadka Soomaaliyeed. In qarankeenu sii jiro iyo inuu horumaro waxay ku xiran tahay in afkeena aynu maaragtay badbaadino. Sida hadda loo sheegayay waa af dad maaragtay dhowr dal kala degan ay ku hadlaan. Jaamacadaha iyo akademiyada iyo aqoonyahanada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada weliba kulligeen waxay inoo ka baahan yahay hiil inaynu afkeena meesha uu hadda jooga kasii horumarino halkii uu noqon lahaa in maaragtay afaf kale aynu ku faano. Markaad af kale ku faantid ama aamintid kaagii baad maaragtay xaqiraysaa, markaasna isaga waa sii naaqusaya. Marka afkeenu kulligeen dhallinyar waa inaan garanno inuu yahay mid ay tahay inaynu ku faano. Xuskan ama xafladatan maanta lagu maamuusayo afka Soomaaliga ama afka hooyo oo ah maalinta caalamiga ee afafka adduunka. Waxaa la asteeyey ama qaramada midoobay ay asteysay 1999-kii ayay u asteysay maalinta 21-ka bisha Febaraayo inay noqoto maalin la xuso afafka hooyo. Af Soomaaliguna waa afafka ayuu ka mid yahay, sidaa daraaddeed ayay bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed u istaagtaa maanta oo kale in la xuso af Soomaaliga qiimeyntiisa, baraarujinta dadka lagu baraarujinayo, laga hadlayo taariikhdiisa, ubadkeenna maaragtay lagu tirtirsiinayo qiimaha uu afku leeyahay. Sida halkan mas-uuliyiinta iga horreysay ka sheegay, Soomaaligu wuxuu ka mid yahay sida la sheegayba afafka taariikhda leh. Dad fara badan baa ku hadla, ilaa iyo 30 milyan ku dhow oo kala dega 4 dal ee bariga Afrika ee dariska oo Soomaalidu ay asalka ka tahay. Wuxuu ka mid yahay afafka lagu tilmaamo bahda kushitiga oo looga hadlo bariga Afrika iyo Aasiya qaybo ka mid ah. Waa af hodan ah hadday dix tahay iyo hadday tiraab tahayba, waana af runtii wax badan laga qoray, laakiin muddo intii ah intii burburka dowladdii ka dambeysay aad moodo gaabis iyo hoos u dhac inuu soo galay. Aad bay u mahadsan tahay akaademiyada, akaademiya goboleedka af Soomaaliga oo runtii dadaal fara badan ku jirta, qayb weynna ka qaadanaysa soo noolaynta iyo qaabayntii afka Soomaaliga. Hadday noqon lahayd buugaagta af Soomaaliga lagu qoray ama ha ahaato dhaqanka iyo taariikhda ummadda, ama ha ahaato cilmi ahaan in lagu qoree, dadaal badan bay runtii akaademiyadu ka geysatay. Sidoo kale jaamacadaha iyo dadka qoraaga ah wax qoraaba dadaal badan bay ku bixiyeen soo noolaynta af Soomaaliga. Waa sida la sheegay, afkaagu waa aayaha ubadkaaga. Taariikhda ummaddu waxa weeleeya oo laga helaa waa qoraalka afkeeda ay ku qorto. Ummad walbaana maanta adduunka waxay taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo dhaqankeeda iyo soo jiraalkeeda ay ku qortaa afkeeda weyn. Bal in badan oo adduunka ka mid ihi luqadaha waxyaalaha cilmiga ah ama maadooyinka cilmiga luqadooda ayay ku qaataan, taasoo ku tusaysa in luqada qofku hooyo ay tahay shayga ugu muhiimsan ee qofku ku fahmi karo waxa uu baranayo. Waad garan kartaan in culayska ka haysta maantay ardada Soomaaliyeed luqadaha qalaad ee ay wax ku baranayaan. Arday waxaa laga yaabaa inuu soo qalanjibiyo isagoo luqadii wax ku baranayay wax badan aan ka garanayn, taasna waa culayska ay leedahay. Laakiin haddii ardayga Soomaali lagu bari lahaa wax, waxaa laga yaabaa inuu wax badan weelayn lahaa, wax badanna uu aqoon lahaa, luqadana ay u noqon lahayd runtii dib nooleyn iyo hagaajin. Soomaaliya taariikh dheer bay soo martay af Soomaaliga qoridiisu. Dadaalladaasina waxay bilowdeen ilaa qarnigii 15-aad. Sheekh Yuusuf Al-Kawneyn waxaa la tilmaamaa alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, waqtiyadii uu maaragtay qorayay inay qayb ka ahayd noolaynta af Soomaaliga iyo qoridda fartaa. Laakiin qarnigii 20-aad baa dadaalku aad u bilowday. Dadkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa Cismaan Yuusuf Kennedy oo 1922-kii qoray fartii la oran jiray Cismaaniyiinta.
muddadii u dhaxaysay kontonkii 1900 ilaa 60-kii dad dhowr ayaa isku dayay inay qoraan farta af Soomaaliga luqado kala duwanna ku qoraan oo ka mid ahaa Kadare Xaashi Sheikh Maxamuud raggaasi dadaal badan bay bixiyeen laakiin dawladdi Soomaaliya ayaa 1960-kii July waxay u saartay guddi ka kooban 9 qof oo rag badan oo khubara ah inay ka soo talabixiyaan qoritaanka af Soomaaliga Muuse Galaal ba kamid ahaa waxaa kamid ahaa Shire Ahmed Jaama waxaa kamid ahaa Yasiin Cismaan Kennedy raggaas oo dhan waxay ahaayeen Kadara kamid ahaa raggaas guddiga hoodayaasha waxay ahaayeen raggii af Soomaaliga qoritaankiisa loo saaray laakiin ma suuragalin arintaas oo waxa weeye waxa aad iyo aad la isugu haystay luqada afka lagu qorayo malatiinba mise waa af carabi taas ayaa runtii muran badan ka keentay laakiin kacaankii ayaa 1971-kii 21-kii bishii January wuxuu u saaray guddi rasmi ah oo dhowr 20 qof ah guddigaasina muddo sanad ah ayay af Soomaaliga ku diyaariyeen waxaana lagu dhawaaqay 21-kii bishii January 1972-kii inuu yahay af Soomaaliga luqada rasmiga ah ee ummadda Soomaaliyeed dadaalkaasi dadaal ballaaran buu ahaa oo runtii af Soomaaliga qayb weyn ka qaatay qoritaankiisa iyo inuu noqdo luqad rasmi ah oo ummaddu ay isticmaasho 74-kii waxa xusuusataan ololihii ballaaraa ee afka Soomaaliga lagu fidinayay kaasoo keenay in dad badan ay wax qoraan waxaa la tilmaamaa 200% inay Soomaalidu dadka wax qori karaan ahaayeen laakiin ololihii ka bacdi ay gaareen ilaa 55% inay dadku wax qoraan taasoo ku tusaysa nahdada iyo horukaca iyo horumarka ummadda afkeeda oo ay qortaa oo ay ku dadaashaa inay qayb ka tahay dadaalkan waa mid loo baahan yahay bahda waxbarashada oo jaamacaduhu ugu horeeyaan dadaal weyn baa runtii laga sugayaa waa soo noolaynta afka jaamacadaha runtii maadada af Soomaaliga waa lagu dhigaa daraasaad Soomaaliya wasaaradda waxbarashaduna runtii manhajka saddexda qayboodba waa lagu qoray ama saddexda luqad luqada Soomaaliga Carabiga iyo Ingiriiska intaba waana maada asaasiga oo ka mid ah mawaada asaasiga ah wax lagu barto laakiin intaa ka badan buu u baahan yahay waxaan loo baahan yahay dhammaan dowlad iyo shacabba in loo gurmado af Soomaaliga wuxuu qayb ka yahay dhaqankeenna wuxuu qayb ka yahay jiritaankeenna wuxuu qayb ka yahay isku xirkeenna iyo midnimadeenna ummadaha qaarkood adduunka ku kala firiray oo meelo badan jaaliyaad ku leh waxay dhaqankooda ku ilaaliyaan luqadooda hindida ka mid ah meel kasta oo aad tagto jaaliyad hindi degan tahay waxay aad iyo aad u ilaaliyaan luqadooda urduga in la baro ilmahooda laakiin ilmaha Soomaaliga ahi markuu wax yar maqan yahay oo uu dibadda jiro dalka uu joogo luqadiisa ayaa la baraa luqadii af Soomaaligana waa halmaama taasina waxay keentay in runtii af Soomaaligii uu faraha ka baxo dadka hadda faraha badan ee dibadaha jooga ilaa iyo 2 milyan oo qof oo ah maaragta ku kala nool adduunka daafihiisa jiilka cusub wax yar baa Soomaaliga ka yaqaana waxay u baahan yihiin in dib maaragtay loo mobilize gareeyo oo runtii lagu dadaalo sidii dadkaas ay luqada u ilaalin lahaayeen annaguna dadkeenna gudaha waa in nalaka arkaa dadaalka ku maaragtay xeeran sidii loo noolayn lahaa afka Soomaaliga.